أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوال ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا وقلب نمي إسنين خطبة حساسية نوصو سعلا فضلاً نلاتشوك حق حساسية ملحوينا وقتي كان داعي محمد عبد الله فرماجو ويلو أدير ويا هاي أيا كدن بي قرحي مالين دويدا عرورتي اسكول كالوحا سوقي أرقا الشباب وشاعي سي مقا عيا قبيل كانين كيفولي قرحي ودل عبد القاسم مدحوينا وقتي كان داعي محمد عبد الله فرماجو مركي قرحا سيدوكم داكم عيالكي اسكول كاللوغا ديجي مرنبا موسى كتعسيينين كوحدة الشباب أيا شن مالين كدب شاعي سي مقا عيا قبيل كيس ميداميه فولي ويرركي قميس دي لصو دافاي كان دعي ودد عبد القاسم اي مقالة مقدشو كاس او قيستي قسارة كالدوان او آدو فربلان ورباهين تا الشباب أيا سي ديسي ورايسي قار اهي او لغا قادي نين كاسي كهور انتا اوسن فولين ويرر كيس ميدامين تاهي وحونا مر كهوري مقا عيسا كو شاقي علي نور مومن او كو مقا عدير محسن ايا ابو سوديسا سيدا او كو شاقي ورايسي لغا قادي سيدا او كلا وحو شاقي انو كدنشي بيلوين تا مريحان قار اهان جوفدا ارميدك اسلام مركاسينا او كدنشي مقالة بلد حاو سند كي كون سقال بقول سيداتان يالليحدي وحا كلا او انتاسي كود داري ان كوحدة الشباب او كو بيري سند دي لبكن ايا شانتي اسلام مركاسينا انتي سبادان كسو هول غلي قبل كجدو او او دقال كدع اي كقيب غلي اساق او كترسن جبه داسي كدمنا وحو او وريغي قيب تيس ميدامن تا gaba gabada wareysiga ayuu kula dardaarmay ururka al-shabaab ee argagixisada isaga oo ku booriyay inay si laba jibaaran dagaalkooda iyo howlgalada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya al-shabaab ayaa horay u sheegtay mas'uuliyadda weerarkii Cabdi Qaasim ay shaacisay inay ku beegsadeen saraakiil cadaan ah iyo tababarayaal military sida ay hadalka u dhigeen si kastaba waxaa qaraxaasi ku dhintay ku dhawaad ilaa 10 qof halka ay ku dhaawacmeen 10 iyo 7 kale oo dhamaan ahaa shacab sida ay sheegtay dawladda federaalka Soomaaliya ninkani marreexaanka sheeganaya hadii uu jihaadaya maxaa uu gobolka gado ama balad xaawis ugu qarxin waayay waa ka ilmihii hawiye ama shacabka magaalada Muqdisho u soo doontay in uu nafsadiisa ku cadaabo si kastaba ha ahaatee maadaama filla Soomaaliya ay ka tacsiyeen waysay waxaa hubaal lahay filla Soomaaliya farmaajii Faad Yasiin inay baa u ogaayeen duunku halkii uu shalay taagnaa ma taagnaa horumar baa la inaga doonayaa shaqada ina sugeysa in oo horumar ku yimaado sanadba sanad ka dambaysa iyo in bilba bisha ka dambaysa in aynu horumar sameynaa leenaga doonayo marka aynaan iswada saxno iswada garab istaagno iswada toosino waa ta aynu runtii doonayno inaynu example ugu noqono qaranka inteenan waxaanu nahay dadkii madaxweynaha qaranka u ahaa the support team kiisii baan madaxtooyada maamulkeedii inaga gacanta ku hayna waynin wax walba example ku noqono haday tahay daacadnimo hawl karnimo shaqo wanaag wada shaqayn waa waxyaabaha ugu muhiimsan teamwork fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaan soo galnay xarada BS-ta xurriyadeeda aan ku soo galnay ayadoo la ku yiri waxaad wareereysaan ciidanka kala ah ee BS-ta Puntland sida markay xaaladdu lagu noqotay waxaanu dooranay inaannu ka soo baxno difaaca oo xurriyadeeda ku nimaano ciidankayaga BS-ta Puntland waxaanu leeyahay 86 nin oo ka tirsan ururka Galeer ee ka tirsan goobta la yiraahdo Kalabeer iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraanin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso ciidankaas oo 45 nin ay tahay ciidanka Galeer ururka Galeer 38 nin ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta midig ayaan hadda waxaan ku sugnahay xerada BS-ta Boosaaso waxaan lagu kalifay waxaan iyo waxaad weydhaan walaalihiin aad isku difaacatiin sida markii xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay waxaanu ciidankayga difaaca la soo gal waxaan lagu baaqaynaa dhammaan iyo kasta ciidamada joogaaniin ciidamada Puntland waa walaalo waanu wada shaqayn jiray goob kasta aanu joognaa wada shaqaynaa meel kasta aan joognaa ma kala maarno wax kasta waxa weeye amnaaga amniga xumaadana waxa weeye ayaka waxa weeye baarkan la yahay shaqeen saxan baa wax ku cun jir wixii naga go'a kale wixii naga go'jay waxay ahayd wixii ambasaanada ambahuba waxaanu ka taageen naga taageeri jiray aad iyo aad wax u qayb qaadan jiray ciidanka BS-ta بسم الله الرحمن الرحيم معي وعلي سلمان فارح وكتر سن أورك جلايد
waxaanu ku suganahay xirada BS waxaanu ka soo bedelnay difaac Puntland waxaanu nimid difaac Puntland waxaanu calaashan ugu kaliifay inaan soo bedelno waxa weeye maamul xumo aanu xaqqa ciidanka iyaga ka tirsanay iyo macnihi waxaan u socon oo ciidankii walaalaha ay ahaa ee difaaca ku la jiray iyo isku halka cadaw aanu lahayn lana yiri ciidanka ma la dagaalamaysan inta lan ka soo qaaday kala bayd waxaanu qaadan weynaan ugu noqotay wax maqbuul ah weynaan noqo weeyday sidaa daraadeed baa lagu soo bedelnay difaaci hore Puntland imika hadda difaac Puntland baan joognaa ciidamada Puntland waa isku cadaw bay leeyihiin meel kasta ay joogaan laba cadaw ma leh hal cadaw bay wada leeyihiin taarkad baa loo wada sawiran inaan anaga kale iska kaasi horjeediyana waxaanu qaadan karaa maaha waxaanu heli karaa maaha waxa weeye taas aanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo anaga ciidanka dhexdiisa ka jirtay inaanu ka soo wareegno difaaci hore ee Puntland aanu daraawisheed iminkana aanu nibaadno difaaca BS waxa weeye walaalaha iyaga naga haray ee difaacyada daraawishaha naga haray waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ahaado ama saara Soomaa ahaado ama daraawisha ahaado ta cadaw hal cadaw baynu wala leena yaan ina kale iska kaasi horjeedin oo ina kale ku guuro maaha ka dhimalaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaahayrkiisa walaalkiistiliya waynaga saxiibkiisa iyo ka saaxiibkiistiliya waxaan leeyahay arinta nin injoo kugu doonaya yuunan macnihii yuuna dalka burburin dalka inalka dadkiisa way u nahay ciidankiisa way u nahay haddii macnihii aynu inaku burburino deynaha wada kaskale maatada iyo caruurta dhahaya waxa weeye waa dadkeenni nin walba askari iyo naag iyo reer iyo caruur baa u degan suuqa oo hooyo u degan ummada oo dhan waa walaalaheen askariga kula cadawga iyo kula dhimanaya shalay deynaa lagu soo hor cabeeyo oo lagu dhaho ka la dagaalan oo nin injoo doonaya uu macnihii ama isla xilba laga qaadaya oo lagu guuraya oo dib ka baqaya inuu yaa askari walaalkaaya uu ka horkeeyo meesha kuma jirto waxa uu leeyahay laga fiirsado arintaa ciidana ciidana siyaasad ma galo arinta aad iyo aad iyo aad looga fiirsado bismillaahir rahmaanir rahiim ciidanka waa soo dhaweynaa waa walaalaha iyaga welcome baan leenahay soo dhawaada baan leenahay dalku waa dalkiini ka u shaqeeyay waa sumid soo dhawaada baan leenahay gacmo furan baan ku soo dhaweynaa xaradu waa meeshiini xaradiini ciidankan maanta noo yimi ciidamadu hadday goostaan meel kale isaga goosan jireen laakiin waxay ka soo qayb galeen xero Puntland ka soo goosteen xero Puntland way joogaan tay ka yimaadeen waa xiradoodii tay yimaadeen waa xiradoodii aad baan u soo dhaweynayna asi aad iyo aada baan u soo dhaweynayna ciidankii aan wada shaqeyn jiray oo waxa weeyaan wada shaqeyn jiray weeye waa ciidanka yagii meel kasto ciidan joogana waa isku mid waa isku naf ciidanka Puntland waa isku naf waana isku mid waa isku gacan waa isku cadow waa isku hadaf wax laba mawduuc ma leh iskuna dhiman maya kuwa noo yimina waan soo dhaweynaynaa kuwa kale too hadday noo yimaadana waa soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan soo dhaweynayaa wiilashaan walaalahaya waa ciidamadii naga shaqeyn jiray muddo dheer aan wada shaqeynaynay meelo badan aan ka wada hawlgalnay dhib badan aan isla soo marnay buuro badan iyo rafaad badan iyo guuro habeen aan isla soo jirnay aad iyo aad baan soo dhaweynahayaa boqolkiiba boqol in maanta inaga taarga lasaga keen dhigo oo cadow isku noqonana dee wax suurtagala maaha taasna waxaa caddayn waa sidaa noogu timaadee kuwa kale oo inaga maqan waxaan rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeedooyinka laga leeyahay hawlahan iskuulanka jabin karo saada garbaha igu taagantay baan jeclahay kuwa kale inay usoo istaagaan hadii ilaahaydmo idin kale waan soo dhaweynayaa meeshu waa meeshiini waa xaruntiini waa ciidankiini waa isku garbayna waa sidaan wada shaqeyn jiray hayso oran inaan meel kale timaadeen dalku waa dalkiini xerada beesna waa xeradiini aan muddo dheer baan wada shaqeynaynay ciidamadan hal taarget baan lahayn hal mowqif aan lahayn hal meel baan ku wajahan jirnay taasna waxay ahayd wargixisada inagu caada iskuma noqon karno iskuma keen jabin karo hal meel iyo hal taarget baan lahayn kaasna waa cadowga
إنه هذا كوا إنك ما قاعد يكوا تشوكوا قلوب تانس كلا سوعنا يا قلبي وانا سدرسنا وانا سود وين إن شاء الله بملاك كريم ما سنتي دعيستو أجو هذا أن حلك خيبك نكون واحد خيبك تهاي دبعتلا دلك